بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وعن ونكسن دابض يال دقي استيال كسول وادا ورك ساعات ده الشباب لي خذ بدات كدا بن دون تان كنا دقي صد دون تان وحكم إذا بدون كقولها الشعب كايا ورك صوص هري جريدة مدن برلمان تلسك بليس كصومالي يدو شر دق دق أه كي شيء أمني قد دق أن ذا وادق ماذا كاران صون بن دقي عيال ويرو يسيد بكلمة دوري محكمة ده عيد ماذا خلف كسيدي صومالي يو دقني نا أذا قدرتي عيد ماذا حوق الدل كي دلل كجستي قدها مجال ده مقدشو دولت مرايكن كان وحي أوارها كدي راس مال إيه يقود ده يقضي العقد دم تضرب بقول مليون دولار كمرايكن كا دي بدنا وحاني دين هاي نادو الجرير كله في طيد الكام مكسيكو وركيو دان ودوميها قلها شعب كا برلمان كا جمهورية دا فدرال كا سوماليا شيخ آدم محمد نور مدوبي أيها التعسيد تير عيال له أدري إيه الكا يد ما أن أمضى الصومالية الله الرحمة ده يحل دبان محمد مرسل بورو وحليكو جريو ده مقال ده مقدشو waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaya qoyska ehelada iyo dhamaan umada Soomaaliyeed geerida ku timid Allah raxmadee xildhibaan Maxamed Mursal Boro ayuu yiri gudoomiye Sheikh Aden Madobe gudoomiye Sheikh Aden Madobe ayaa sheegay in marxuum Boro uu ahaa halyay waqtigiisa inta ugu badan ugu soo shaqeeyay dalkeena Soomaaliya isla markaana door weyn ku lahaa dowladdiiska Soomaaliya gudoomiye Sheikh Aden Madobe ayaa Allah uga baryay marxuumka inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo samari iimaan uu ka siiyo qoyskiisa xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed ee uu ka baxay marka nina taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulka degmada Kaaraan ayaa xalay shir degdeg ah ku yeeshay saldhiga degmadaasi shirkan ayaa diirada lagu saaray falal la xiriira aanooyin qabiil kuwaas oo ka dhacay degmada Kaaraan waxaana shirkaasi lagu soo hadal qaaday sidii jawaab looga bixin lahaa falalkaasi afayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo goobta ka hadlay shirka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa looga hadlay shirka iyo qodobadii ka soo baxay waxaan markala joognaa saldhiga booliska degmada Kaaraan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan isugu nimid dhacdo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir taas oo lid ku ahayd amniga iyo xasiloonida qalqal gelinaysana amniga ee degmada Kaaraan waxaa la isugu yimid in sidii looga hortagi lahaa falalka noocaas oo kale taa in ay sii socdaan oo ay ka sii dhacaan degmada gaar ahaan degmada Kaaraan marka shirkani maanta caawa intaasuu ku salaysnaa ujeedkuna waxay ahayd in lagu hortago in falalka noocaas aysan ka dhicin degmada Kaaraan fariin ayaan halkan uga gudbinaynaa umada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool degmada Kaaraan iyo guud ahaan caasimadda gobolka Banaadir caasimada Muqdisho ee umada Soomaaliyeed in falalka noocaas ahi qof walba oo geysta isaga lagu xisaabtami doono loona maxkamadeyn doono iyadoo baaristeeda iyo kiisaska falka noocaas la xiriirana la horkeeni doono maxkamadda awoodda u leh marka hay'adaha amaankuna ay sii laba jibaaraan dadaalkoodii iyo in la xaqiijiyo amniga caasimada gaar ahaan degmada Kaaraan oo falalkaasi ay ka dhaceen war qoraalaha oo ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa looga hadlay abaaraha baahsan ee xilligan ka jira Soomaaliya hay'adda Mareykanka u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada ee loo yaqaan USAID waxay sheegtay abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu xumayd hay'adda ayaa sheegtay in aduun lacageed oo dhan 700 milyan oo dollar ay ugu deeqeen Soomaaliya si looga jawaabo abaarta ka jirta waddanka ilaa 7.8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay saameysay abaartii ugu darneed muddo 4 sano ah iyadoo in ka badan 1 milyan ay ku barakaceen abaaro ay ku jiraan ku dhawaad 99,000 bishii Agoosto ugu dambeyntiina dulgariir ayaa ku dhuftay dalka Mexico saraakiisha dowladda Mexico ayaa sheegay in xaafado badan laga dareemay dulgariirkan hal qof ayaa ku dhintay dad kale badanna way dhaawacmeen halka dowladuna ay sheegayso inay caawinayso dhibanayaashaasi dulgariirkan ayaa xooggiisa ka dhacay galbeedka dalka Mexico dowladuna waxay dalbatay in la soo daadgureeyo dadkaasi ee ku dhaawacmay sidoo kalena ku dhintay dulgariirkaas warkii saacadda 12:00 duhurnimada way nagay inta anigu ayaa Nuur ayaa idin waramaya tan iyo warkii xiga sida ay nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.